مقالكان وحن كفيرن هنا constructor حدبا constructor محوي هاي constructor و special member method ايا لو يقانا وحن لو استعمالا كلاسك قديسة وحن كو مقعي هاي كلاسك وحبن قاس و method return type نو ملاهن access modifier نو قطع هذا ومغن نوعي وكلا بحا وصدح نوعي وكلا بحا no arg constructor waxa loo yaqaan wa no arguments oo constructor ka oo parameter ka without parameter ka mid ka iyo parameterized constructor iyo mid ka parameter ka qaato iyo default constructor saddexdaas ay u kala baxaa saddexdan bracket ayaan ku arkayna class waa keyword class kan magacisu waa main private string language ayaan qoranay wa field maadaama class keenay magaciisu uu main yahay constructor keenay wuxuu noqonayaa main wa method marka constructor ka maadaama method uu yahay bodygis ayaan galeena kadib halkan ayaan waxaan ku qorneyna system out.println constructor called ayaan halkan gashanay waa loo yeeri doonaa language equal java programming ayaan gashanay field ayaan halkan ku shubanay dabcan maadaama private uu yahay fieldigan waxaan u soo mari doonaa calling markii la sameeyo halkan ayaa loo soo mari doonaa kadib qiimahan marka ayaan ku shubi doonaa fieldigas okay kadib main method ayaan u baahanahay public static void main ayaan qoraneyna halkan ayaan ka waxeyna class keenna magaciisa ayaan soo qabsaneyna main obj waa object ama reference variable equal new constructor main kan oo parentheses ka raacsan hadda wuxuu yahay waa calling ayuu noqonayaa call constructor waa wuxuu call gareynayaa main kan oo method ka ah special ka ah ayuu call gareynayaa kadib statement tigan ayaa output soo baxayo java programming ayaa waxa lagu assign gareynayaa language language kan waa field private madam uu yahay halkan ayaa laga soo assign gareynaa kadib saas ayuu ku qabanayaa qiima hadda programka hadaan run gareyno constructor called statement tigan ayaa soo baxayso run constructor called ayaa noo soo baxay qabke fieldigan oo java programming qabkeen ku heli karaa just halkan ayaa output ku sameysanaysa objectigaaga ayaa qoraneysa obj dot kadib fieldigaaga dot waa access operator ayaa loo yaqaanaa wax walba oo members oo class-ka ka ah ayaa lagu soo helaa ayaa loo maraa haddaan run gareyno field-iga wixii uu haye ayuu na tusayaa java programming ayaa field-iga ku jirta marka constructor-ka mar allaala object-iga markaa create gareysid hore ayuu ka shaqeynayaa method-yada kale wuxuu ugu duwan yahay mar allaala markaan object-igaan create gareyno calling hore ayuu ka shaqeynayaa no arg constructor ayaan fiirineyno marka doon maadaama isla fahannay objective marka abuurtid hore ayuu ka shaqeeyaa constructor-ka waa special method string language oo caadi ayaan qoranay kadib private ayaan siin karnaa sababtoo ah private public wuxuu dhan oo access modifiers wuu qaataa laakiin return type ma laha isaga constructor-kana waa main class-ka magaciisa ayuu qaadanayaa constructor called ayaan halkan gashanay kadib field-igan ayaan qiimo ku shubeyna string java programming ayaan field ku shubnay marku private yahay only class ka gudihiisa ayaad ka heli kartaa ama aad ka access gareyn kartaa class ka banaankiisa constructor ka kama soo wici kartid soo sidaa darteed class gudihiisa ayaan ku jirnaa public static void main main ki weyna waa method kan main kan waa class ka magaciisa obj object ayaan u baahanahay hatta qabkan objectiga marka declaration xag ka samaysid obj equal new halkan waa ka dhigi kartaa qabkaas ma samaysan kartaa then calling ayuu sameynayaa marka ugu horeysa statementigan ayuu daabacayaa because objectiga marka abuurtid hore ayuu ka shaqeynayaa constructor-ka hadaan run gareyno constructor called ayaa noo soo baxday laakiin markaan rabno field-iga in aan soo qabsano output inaan samaysano obj dot
field gana yan so qabanayna si aan u xilno output ka java programming waxa loo yaqaan qaabkan no arg constructor sababta wax parameter halkan brothers dhexdiisa ma gelinaysid qaabkee banaanka loogu heli karaa way marka su'aasha kale madan private kan u yahay isagoo parameter wato parameterized constructor ayaan sameynaynaa hadda oo banaanka aan ka soo waxayna class constructor ayaan sameysanay string language constructor ayuu noqonayaa marka maadaama classka magaciisa constructor uu yahay isagana magaciisa constructor waa return type-na ma lahan soo parameter ayuu qaataa parameterized string ayaan gelinaynaa lang ayaan leenahay maadaama language aan ka hadlayno kadib calling markaan kusoo sameyno qiimaha halkan ayuu kusoo dhacayaa qiimihii ayaan string ayaan ku shubeynaa language equal lang ayaan leenahay kadib output-ka halkan ayaan waxaan soo gashanaynaa language oo qiimihiis calling ku imaan doono plus concatenation programming language ayaan leenahay waa diyaarsanay hadda waxaan rabnaa marka class-ka meel ka baxsan in aan kasoo access gareyno ama aan kasoo helno soo class-kan banaanka ayaan ugu soo bixinaa waxaan u baahanahay class main kadib public static void main main method-ki class-kan waa maxay marka waa constructor obj 1 ayaan dhahaynaa object ayaan u baahan equal new okay hadda haddaan private ka dhigno tusaale private dan ka dhigno waa aragtaa halkan oo calaamad gududan ayuu saar sababtu saar maxay tahay because waa private constructor banaanka lagama heli karo class kore halkan ayuu ku xiran yahay classkan halkan ayuu ku egyahay soo sidaa darteeda waa in aadan seenin private ama public associated halkan marka waxaan laga rabaa arguments calling ayaan sameynaynaa java markaan dheeno calling ayuu sameynayaa javadan halkan ayuu ku dhexisaa kan variable kan receiving one wuxuu helayaa qiimahan kadib qiimihii language ku jiray oo java ah ayaa language lagu shubayaa waa type kiisu waa string saasuu ku qabanayaa marka kan sidaa darteeda output-ka waxa soo bixi doona java programming so duplicate ayaan ku sameynay saddex colon ayaan ka dhigayna python object 3 wuxuu noqonayaa C++ hadda calling koowaad markuu qabto oo java programming soo saara calling labaad wuxuu ku dhacaa isla variable-kan oo parameter-ka kadib langiga inta ayaa lagu shubaa iyadan python oo calling labaad calling saddexaad sidoo kale because sababtoo ah parameter-ka mar walba oo execution-ku uu dhaca waa la burburinayaa oo haddana shaqo kale ayuu qabanayaa wuxuu abuurmaa waa runtime-ka markii shaqada ay dhamaato oo calling uu dhaca kadib shaqadan oo variable-kan destroy ayaa lagu sameynaa still haddana wuxuu u taagan yahay inuu wax kala qabto calling 1, calling 2, calling 3 soo saddex jeer waa in uu soo bandhigaa java programming, python programming language, c++ programming language qaabkaas ay ku soo baxday okay waxaa jira wax lahay default constructor default constructor ayaan wax ka fiirinaa default constructor sidiisaba waxaa loo yaqaanaa java compiler waa during markuu ku guda jiro runtime-ka ayuu create gareynayaa default value waxa lahay field disk ayuu u sameynayaa oo initialization ayuu ku sameynayaa tusaale ahaan waa arkeynaa class constructor int I string s boolean p ayaan dhahnay saddex fields ayaan halkan ku create gareysanay so default constructor markaad isticmaalaysid class-kaaga kuma qoraysid wax constructor method ah ma siinaysid so main-ka ayaad tagaysaa markaad rabtid inaad wax ka ogaatid class main public static void main class-keena waa constructor markaan saan dhaha declaration waaye oo variable oo type-kiisa class yahay ayaan declaration ku sameystay then object-iga ayaa reference ka dhiganaya equal new markaan dhaha constructor-ka ayaan halkaas ku shubtay kan marka hada calling ma sameynayo wuxuu noqonaa default value ayuu create gareynaa oo memory uu ku create gareynaya gormu create gareynaa waa java compiler-ka markii runtime-ku u dhacay program-ku uu kacay uu shaqeynayo ayaa object wuxuu ku create gareynaya default value i
وقيمته 0 string s و null boolean و false و default هذا هدان output كود الصوبان دينا i equal مركا دينا plus و concatenation obj object ايان سوقب سنينا dot i ايان لين هاي s نا field ديغاس و s string boolean p ايا اتاقنيت field ديغاس هذا مركا i قيمة هذا ايو string ايو boolean سيدح دوضا بقيمة هذا ايان رمنا او default value ونو كاريات جري constructor تا default constructor هدان ران جرينو i equal 0 y s تان و string null y pin و boolean false y و default value ايو كاريات جرين ايا وحنا لو يقانا default constructor constructor كاغ او class كد حديسة constructor كوما سميانيسي Java compiler aya automatic create gareynaya. Marka waxa kale oo jirto constructor ku wuxuu leeyahay overload. Isagana muqaaladan baa aan ku qaadan doona overloading uu sameeyaa uu leeyahay oo same constructor is qaabka loo sameeyo overload. Description ka hoose ka fiiri wixii oo faallo dheer cashirkan ku saabsan. Assalamu alaykum wa rahmatullah.